saaxiib aanu waddanka waana mid daweynagii sugeena waddankii markaan joogayna shaqaysto dee reerkiisa hawshiisa kala wataan ahaa laakiin nin markaan kani wadday waxay u dhahay jahawareen berigii saaxiib soo magaraysa keenaa dhasha maanta waa 16 jir aniguba dheeri ninkiibaa waxaa lagu leeyahay dee iskuul baa ayuu galaayo dee waddanka ciyaarkaas ku ka mid noqday warqada laysoo diro nin baa yimid waxa lagu yihi inay kaagani wuxuu isticmaalay waxa loo yaqaano xashiish yucaba waxa weeye nimanka waxa ii sheegay waxay dhahdeen iskuulkiina warqad buu soo diray booliiskiina warqad buu diray waa baalabaalaha loota marka waxay dhahdeen inaan kaalin maadaama uu dagaal qayb galay uu bahashaa cabay waxaanu doonaynaa inaanu baadhno markaas kadib dee gurigaana looga yimido reerkayga o dhan ba waa asasno dhibaatana soo gaadhay horta waa maadsan tahay maxay saaxiib sida aan u fahmay arrintu waxay ka bilaabatay wiilkaadii 16 jirka ahaa sax warbixinta booliiska iyo iskuulka ayaa soo gudbiyey oo u gudbiyey hay-addan badbaadada caruurta sida wey saaxiib kabacdina hay-addii ayaa adiga kuu timid si ay u ogaadaan arrinta wiilkan laga sheegaya waxaa qasaa sax wey saaxiib halkaa waxaa kaaga cad in meesha adiga qaxitaanka iyo maqaxida laga sheegayo iyo dagaalka iyo dhibka aada sheeganaysa inaysan waxba ka jirin ee hay-addan ay kuugu timid in wiilkaagii la caawiyo oo aad wada shaqaysaan saaxiibo kulmiyo ani hay-addan laguma sheegan hay-ad badbaada inay tahay ee waxaa la ii sheegay dadko dhan i wada sheegeen hadday noqoto faamiligii asxaabtii inay tahay kuwa caruurta xada shaqadooda buu caruurtaasay qaataan wax kale mama qabtaan baa laguyi adna waxda le waa hay-ad badbaado balde saaxiib bal ii jilci badbaada inaad sheegiso ani kulle waxaa nin waxaa fiican in aynu xaqiiqda barno hay-addani gurigaaga iskama soo garaacine macluumaadka waxay ka soo qaadatay warbixinta ama warbixinta booliiska iyo iskuulka ma taarto sida waa sax sida naagta cadeed sheegaysa sidaas ahayd waxaan malayna is waafaqaysa tusu dhawaanaysa baan u malaynaya haddaba saaxiib arrin baa jirta dhibaato aad iyo aad u ballaaran waayo dadkeenii waddanka joogay dee waxaad iminkay sheegtay wax ka duwan baa laguu sheegayay marka halkii wax ka qadayn saarado mushkiladda jirta ee aan isleeyahay halkaasa wax ka qadayn ayaa waxa inay la tahay hay-addan badbaadada caruurta marka ugu horeysa inay samayso wacyigelin badan runta way ka mid taas waa saxda inay suubiso wacyigelin badan oo ku saabsan waxqabadkeeda sax iyadoo adeegsanaysa dadkii soomaaliyeed ee labada dhaqanba fahmayay dalkana wax ku bartay labada dhaqan la iswaafajin kara arrintaas markii taas ay dhacdo ayaa waxaa imaanaya in kalsooni ay dhalato kalsooni bulshada inay timaado hadda meesha kalsooni hadda ma jirto kalsooni daraa jirto waryaha shaydaanka xaajinta iska naarti talaa maanta meeshan kaaga haboon kaal wax wada qabana hadhowta haddaad rabti waxaad rabtideen dheh hadda waqtigan xaadirka naarti waa noo soo socota daqiiqadaa ka hareynta soo gelayso good everything will be good good you know good wax walbaway fiicnaanayaan good bay noqonayaan marka waxaa rajaynaya maanta wixii ka dambeeya inaynu si fiican u raaxaysan doonno naarta marka noo timaado way naga tegaysaa waxaad leedahay gabadho sheegaysaa si fiican baan usoo wada shaqaynay anaga laftayda waxyaa badan ba isaga bedelay marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maaragtay wada shaqayntii muddadii aan wada shaqaynayna soma xaaji waxba ku dar mise waa okay soma Det første vi tenkte, det at vi skjønner jo, vi har snakket om at det er litt vanskelig for dere som foreldre
som kommer fra Somalia og skulle oppdra barna deres her i Norge. Så vi tenkte at dere kunne få være med på noe som heter en foreldreveiledningskurs sammen med andre foreldre i samme situasjon. I tillegg til det kurset så tenker vi at vi kan ha et kurs, nei, et møte med skolen. Vi, barnevernet, dere og skolen og Adam en gang i måneden for å følge med på hvordan det går på skolen. Wa warfi'an markaan iga yahajido waxaan diyaar u nahay inaan talada qaadano marka hadii aanu anaga laftiga wax u baahno kala soo hadlayna aduna saas soo kale marka waxaan loo rajaynayaa dhamaantiin baa inaan si fiican u shaqeyno insha Allah. Ja, det høres bra ut, og det håper og tror jeg også at vi skal få til. Så da holder vi åpen linje, og dere begynner på kurs, og så møtes vi på skolemøte. Og så snakker jeg videre med Adam, og så håper vi at dette går bra etter hvert. Adam, hva er sånn til å gjøre? Jeg med den ene siden igjen. Hva er noe for oss? Hva er det de arbeider med? Takk for i dag. Vi snakkes. Ok. Vi ses igjen snart. الحمد لله لا يحيي ولا يسود مني وانا هذا صفع ما نش قايمة وغرت يسار انت من شيء ما يسود يا حاج ما ادبل وقبي حتى وحي كدن بي مارت ما انا قلت ليش سكرا حاج ما اول مارتي دذالو وانا سيدي ورينا وح بدين كبدلو وعدي قلت فيه وح بدشانا وح بدلو ادي ادبل وقبي ادي كلام مارتي دي ولا ينقف في السنة دي كلا وانا نقلنا فاملي سايستا العروتي انا كفكرنا يا عروتنا مستقبل كذا مرك أديت بينهم وتهي مارك أنا وضح شقينه لبدي إنه نكون كبلونه إن شاء الله أنا وانا مارك تروح سكود ذا لي أنا وحور راح كبدله وينك هي إنك كل مية صاحبك والله كل مية مركات تلف في عنبي سي إن شاء الله إن شاء الله وضح شقينه إن شاء الله